Waxay sodigaan abarsaday sodigaan abarsaday Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أروريو صوبان صباح وناكسان ميل كستو أجوكتان سومالي وين ما أنتو أي تاريخ دو تهي سدح اللواتنكي فبروري لاوكون إتدو طوانكا ساعدون أي حقيقة تهي لحدي الصباح نمو يستيد لا تدقيقو وحان شعبك الصوماليات ميل كستو يجوغان أدونك كعصانيا إن أي عفيان وحان كدالبانيا عفس waxaan leeyahay waxaan shacabka Soomaaliyeed weydiisanay adaga cafisaan hadalkii aan idinku sheegay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay wadani Soomaaliyeed hadalkii aan ku sheegay ama aan baaqi idin jeediyay ee aan idinkaga codsaday inaad taageertaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo qof kasto bini aadan uu qaldamo ayaan u qaldamay oo aan ugu degdegay qalfoof maran baan qof mooday qaa'in wadan baan qof mooday waxaan shacabka Soomaaliyeed u bunbuuniyay oo codkayga mataqaanaa ku gaarsiiyay meel walba qof aan run aqoon qof aan rag aqoon qof aan rabbi aqoon anigu ilaahay qalbigayga waa arkayay waxaan raadinayay dawladnimo Soomaaliyeed waxaan raadinayay hogaamiye wax qabad leh laakiin waxaan la kulmay oon axdi aan jirin la galay qof afkiisa waxa ka soo baxaya iyo uurkiisa waxa ku jiro ay laba kala yihiin kaas oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan maanta u cadeynaya in maanta oo ay taariikhda 3 February ana noloshayda inta aan noolahay aan taageero dambe u muujin doonin idin amaani doonin garab istaagi doonin u oleyn doonin siyaasi Soomaaliyeed siyaasi dambe oo Soomaaliyeed maanta kadib idin ma dhihi doono waa fiican yahay iyo hala taageero sidoo kale waxa halka ka cadeynaya in maanta laga bilaabo aanan taageere u ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa halka ka cadeynaya in aynu geli doono juhdi dheer oo aynu dalkeena dib ugu xorey doono ugana hortagi doono tuugada is aruursatay daneystayaasha qaayna wadaniinta Soomaali magaca Soomaali wato ee isoo habaabulay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabkii waxa uu sheegayay ee ahayd inuu ka shaqeynayo danta dadka iyo dalka waa uu ka been sheegay waxa uu saakay soo magacaabay ninkii ugu qaa'insanaa Soomaali ninkii badeena in la iibiyo rabay ninkii wargeysyada caalamka ay ku soo qoreen bogooda hore
qaramada midoobay ee baaraysay ee ku eesnaa al-shabaabnimada waa kaa ninkaasuu soo magacaabay websitekaas ugu horeeya ee telefishinka weyn ee RTD-ga Russia uu soo qoray jihadiste links UN promise post of oil film shared by ex-story leader. ninkaas ayuu soo magacaabay ninkaas uu soo magacaabay waa kaa ninkaa weeye ninkaas weeye ninka la soo magacaabay waa ninkii Soomaalo ugu qaa'insanaa waa ninkii argagixisada maal gelinayay waa ninkii demo jadiid gacanta Xasan Garguurta ahaa waa ninkii sameeyay shirkadda leedo some gas and oil kheyraadkeena iyo fishkay wax qaadanayay waa ninkii olaha ugu jiray dacwadda badda Soomaaliya in la joojiyo oo Kenya la siiyo badda maadaama shirkadda shidaalka uu wato ninkaas waa nin Soomaaliyeed ay taqaano Xasan Khayre waad aragtiin waxaan kaliya idin sheegayaa farmaajo qofku yahay xalay waxa u tagay ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ayaa u tagay odayaasha dhaqanka u tagay xalay wuxuu yiri sabdiga markaan soo laabto ayaan ra'iisul wasaaraha magacaabi doonaa aniga idin la hadlaayo tiraka 3 jeer wuxuu afkiisa ii sheegay qofku uu ra'iisul wasaaraha u magacaabayo waxay taa ka dhigan tahay dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee dal iyo dibad banaan baxay ee taageerada la garab istaagay rajadoodii iyo rajadii Soomaaliya god dheer ayuu ku riday wuxuu u bareeray in uu dalkii iibsado waxa uu noqday lamood noqon sawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan idin sheegayaa in maanta laga bilaabo ninka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay uu dacwadii badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysay uu tirtiri doono ninkaas aad arkaysiin waxa la ogaa soo magacaabistiisa nin la Fahad Yaasiin Xasan Garguurte iyo Gabra waxa dhabarka ka riixay dawladaha Norway iyo Kenya cid kale oo la ogeyd male anigu muhiim ma ah inaan qabiilkiisa idin sheego kumana mashquulayo waxa weeye ninkan hawiyo u dhashay hadii hawiin lagama waayay nin fiican oo ra'iisul wasaare noqdo laakiin waxaan u gartay hadalkii khudbadiisa shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku yiri 30 qof oo wax magarata ah ay argixisadu qarax ku dileen in wax magaratadii ay muqsho ku nooshahay baarlamaanka Soomaaliya waxa inuu mar labaad istaago dalka iyo dadka Soomaaliyeed u badbaadiyo in uusan aqbalin oo lagu celiyo oo la rido Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaaba waxaan baarlamaanka sharafta leh anoo codka shacabka ku hadlaayo aan weydiisanayaa in ay ridaan oo ay afka ciidda u daraan qaa'in wadankaas iyo qaa'in wadanka uu soo magacaabay haddii taas ay dhici weyso oo saaka Sacuudi Arabiya ayuu aroorta hore u dhoofay ninkaana warqadiisa magacaabista markuu garoonka ku dhex jiray ayuu soo qoray garoonka ayuu ku dhex qoray warqadiisa magacaabista oo uu leeyahay ra'iisul wasaaraha dadkiina wuxuu u sheegay inuu sabdiga la tashi sameyn doono oo soo laaban doono marka haddii baarlamaanka lacagta Sacuudiga laga keeno uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku laaluusho shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan hubkiina qaata gaar ahaan reer Muqdisho waxaan leeyahay hubkiina qaata isku daya inaad dib u xoreysaan fila Soomaaliya habilowda kacdoon hoysan habilowda kacdoonkii isbedelka aynu tusno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uusan madaxweyne ka noqon karin Soomaaliya aynu tusno isaga iyo qofku wataba in labada qaa'in laga adag yahay hawshu ha socoto rumaysta in kooylaata sana kacaankii Maxamed Siyaad Barre adeerkii oo taangiye haysto Muqdisho laga xoreeyay rumaysta in Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo taangiye Ethiopian watay Muqdisho laga xoreeyay rumaysta in argixisada ka awoodda badneed ee al-shabaab iyo maxaakiim Muqdisho laga xoreeyay waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh halkii hankii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed god dheer ayuu ku riday Farmaajo laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu rajaynayaa inuu badbaadiyo anigana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay qalad baan galay qaladkaas wuxuu ahaa inaan wadanida kugu sheego Farmaajo qaladka aan galay wuxuu ahaa in aan wax qof noocaasa oo afkiisa iyo uurkiisa kala duwan idin amaanay waxaan leeyahay
kani waa qaa'in kani waa tuug kani waa beenaale kani waa midaan rabbi aqoon kani waa midaan run aqoon kani waa midaan rag aqoon waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato waa inoo kacdoon hubaysan iyo inayna mar kale aynu iska xurayno argagixisada uu soo magacaabay iyo isagaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.